ما نكان هرت ني اقونا اوله هي حواي بشار محمد مؤمن الله مرايكن كو جوجا وانين جفتر بقر متان او كسو غلا ني هو عيبهنا قفك بني ادنكا نكان اسا عيبتان برنامج كيناي جبده كلي سومالييدا سان اوغو ركاتيسن ادانا امدا لغا قبان سوح مناكسن السلام عليكم سومالي محمد ميلو بدو جوجتين وين سلاميا ما انت مقاله سو ادي ساكا waa iska ma mashquul sana ayanta howli wa iska bateen waa dhameeyay ka feegi ayadik waan salaamaya salaamu allah halka naga socotaan waa channel keenay maxamuud sud official hadaan nagu cusub tahay fadlan subscribe saar video ga like saar aad iyo aad u mahadsantii ku soo dhawaada channel keenay waxaan rabaa muqaalka inaa wax yar ka dhaho inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wariya la aamina marka muqaal yar oo aan ku arkay tiktok oo ah nin haaskiisa asaga uu qabo mashquul ku jirto kaamarada ka duubay oo baraha bulshada soo geliyay waa haaskiisa asaga uu qabo ma aan gabar u shukaansaday ma aan gabar u luqluq u galay waa haaskiisa hadda inkastoo ay kala tageen ninka wuxuu ku nool yahay Mareykanka gabadhu Mareykanka ku nooshahay ninka sida la ii sheegay waxa la yidhi waa gifter TikTok caanka ah gifterdaana niyo balaayi qaban wallahi billahi oo talaa wuxuu sameeyey maskiin waxa la yiri maskiin siraqabi saabka bii ku celiyay mugti gabadhii musqusha ku jirta oo qabaysanayso ayuu imaaday kaamirada uu ku xaday uu ka duubay wuxuu rabay inuu ku xado sababtii ulajeedku u duubay ma ogi musqulaan waa taqaaniin miraayday leeyihiin miraayday soo qabatay wajigiisa iyo gabadhii oo sii jeeda oo qaawan oo dabadeedii lugaheedii wixii oo dhan dalakh baraha bulshadu soo geli ilaa baa idinku dhaariye yaa la aamina marka guurka heerka soo maraya warayaan la guursan wallahi oo billahi oo talaa sheekadu ay maree yaanba la guursan waa ma waxaan u leeyahay duuduba la siiyay leela taleefannada aan niyo bal gabadhani ma ka soo qarxi sawiradeeda iyo meesha fiidiyoyadan yeelan maxaaskiisa marka gabadhaas haaskiisa marka gabadha kale oo kala tagen waa kala tagen waa kala tagen haaskiisa fuuq is qabta oo mid kala duubaya intii la wada nool yahay oo ku fikirayo beri marka isku dhacdiin ku ceebay gabadhan ama ninkan inaad guursana meesha taal aaba ka wanaagsan inaad guursan aa ka wanaagsan ma ninkaaga iska ilaalin kartaa ma naagtaada iska ilaalin kartaa oo soo qabiisto qaawan ama guriga markaas cunaysiin waa qaawan ilaahay baan kuu dhaariyay xaaskaaga xalaasha oo guriga la joogtid ma iska ilaalin kartaa adigana gabadhii ninkaaga ma iska ilaalin kartaa adoo qaawan adoo madax qaawan adoo dhar wadan adoo kastuumo wato adoo buumo wato ayaa meelaha marmari kartaa gabadhii sidoo kale ayadoo rajistiin wadata ayadoo buumeed wadato ba ninka adig ku qabo ay iska ilaalin kartaa waa may markii yalla inamayo yaaba la guursan ba yaaba la guursan baadi yalla adadi kala mid kalena wuxuu baleeyahay ba gabadha ana ka doon fiidiyo okay asaa ka doon musqush ku jirka marad asaa iyada maba ogeyn si jeeda miraayadaha soo qabtay wuxuu qof walba ku marmar sidoo fiidiyo duwa wax qaawan soo sheer garay snap ka laga jabsaday war snap ha laga jabsado ama ha laga xado ama taleefanka ka dhaco ama ha laga xoogo haddaba ninkaaga duubtid ama xaaskaaga duubtid oo moobeelka ku seef gareysid ciddii doonta ha qaadatee adaa sabab waa isha leh u duubtid haddaada duubi lahayn ma lagaa jabsan lahay may dee ku adkayso nin rag iska dhiga ama naag iska dhigo anaa duubo anaa shiir gareeyey ninkaana xarsh u haya ama naagtaana xarsh u hayay dhe ha marmarsiyoon waa la iga jabsadayo anoo qaabana liikeen anoo kala liikeene waa been waa been waxayliin dadkan ku beer la xawso ama dadka calool jilac uga hel haddaad ninkaaga fiidiyo ka duubtid haddaad xaaskaaga fiidiyo ka duubtid oo moobeelka ilaa qofka duu qof kale waa logya agilisid moobeelkaaga oo xataa haddii daacad tahay lagaa jabsa ama lagaa xaday adaa faafiyey waay shalay aa u duubtay noo kiskus waxba aamin waa naagii dhahay waa gaalownay oo diintan ka baxnaysa waxaa noo sabab oo ama qaniisiintii dhahay adeerkii isoo kufsaday abti qaniis ka fiiri markuu qaniis nabdo naas samays abti isoo kufsaa bari isoo kufsaa tuuri gabadhi qaawan ay ku leedahay adeer ay soo farxmi waa marmarsi dadka ay rabaan inay calool jilac ka helaan adaa masuulki ah daa ninkaaga duubtid naagtaada duubtid lagaa xadamaan moobeelka lagaa dhaca xataa meel la geli adaa ugu talagalay waayaa u duube meel xun joog la oo ku maqlaa oo ku maqlaa maxkamadda ninkan aqool miyaad u leedahay niyo horta dhammaantiin horta aada idiin salaama ninkan horta niyo aqoona u leeyahay waxa waaye bishaar maxamed muumin allah maraykanku jooga waa nin giftare boqor mataan oo kusoo gala niyo how ceebahana qofka bini aadanka ninkan asaa ceebtan banaanka keenay
gabdh kale Soomaaliyeeda san ugu rakaataysan hadaan umada laga qabanno baasha runta aan la isku sheegin ninkan 10 iyo 2 gabdhood kala meel ugu rakaataysan maalinba video buu soo galiya oo baraha bulshada keena boqormataana ugu qoran waa nin gifter oo la yaqaan baan hadaan garto oo boqormataan qofkan imiya boqormataan waay qofkan 10 iyo 2 gabdhood oo kalana saan oo kala u fadeexay markani oo fadeexada waa in dadka laga qabta baasha runta la isku sheega aadan idin salaama su'aal baan ku weydiinayaa marxun joogo su'aal baan adiga ku weydiinayaa gabadhan imika uu soo qarxay sawiradeeda iyo meesha fiidiyoyadan yeelan maxaa iskiisa markaa gabadhaasi haaskiisa marka gabdhaha kale oo waa kala tagen haaskiisa gabadha way kala tageen miyaa aha gabartan waa kala tageen oo saan u soo fadeexday ma fahantay marka rakaatooyin fara badan aa jira xataa haddoo wuxuu ugu hanjabaadaa xataa waxyaalo kale ka sii haya aan baraha bulshada soo dhiga ma fahantay marka ninkan asaaba lagu raad joogaaba hadda meel xun joogo ninkan inuu dayus yahay horena waa u qirnay haddana adigu waa noo sii cadaysay gabadha miskiinta ah iyada xaaskiisa ahayd ee dayuskan aamintay iyada xaq ma ugu leedihiin in la ceebeeyo laftirkeeda oo banaanka lasoo dhiga ceebeeda haddaad isaga ceebeynaysaan markaa sawirada gabadha maxaad u sidataa maya waxaa waa taas xataa waa gabarta naftirkeeda xataa sawiradeeda xataa qaarkood waa loo qariyay ma fahantay maya gabadhii imika eeg anigu imika gabadha sawirkeedii ma soo qaadan isaga umbaa soo qaatay adiga iyo ninkaa kale hoosta jooga gabadha sawirkeedii xataa waa soo dhigteen maxaad ka markaa maya gabarta sawirkeeda wejiga u qarsan yahay intaas xataa hadda annagaa u saarna maana asiga intaasi in ka badan oo soo dayay ma fahantay way marka kan murtad weyn waaye kan annagaa ku raad joogna insha allah waan la soo qabana asoo nool oo video laga soo duubayn waa la keenaa isagu waa reer Minneapolis xaaskiisu ma Minneapolis bay degan tahay Minneapolis ay degan tahay anigu gabadha sawirkeeda ma soo qaadanin waxaan soo qaatay isaga keliya gabadha waan arkay fiidiyoyadeeda laakiin ma soo qaadan sawirkeeda waayo wajigeedaan diidayay ummadda soomaaliyeed haa ummadda soomaaliyeed xataa in laga qariya qurux badan marka dhammaantiinna aada idin salaama mujrimkaana inaa ummadda laga qabto waa boqormataana ugu qoran xujogo inta hadda aanan bixin aan kaa codsanay adiga waa isla socotaan fila cabdalla kuley gabar waaye ayada way hadli weysay ee adaa hadlay booskeede niyow fiidiyoyada gabadha ka saara ninkan idinkoo xataa dubeynaya soo duuba haddaa rabtaan idinka idintaa laadaa cadday ma ka haysaan laakiin gabadhaa miskiinta ah mustaqbal bay leedahay reeray ka dhalatay nin kalaa bilusanay owlaadii dhalaysaa gabadhaa ka waxaan uga dagaalamayna gabar mustaqbal leh gabar annaga waa nala dhalato waana dhali doonaa waxaan uga dhiidhinaynaba gabarta sawirada wejigeeda xataa waa asturnayba ma fahanta ninkan waa nin iska askulista qamri soo cabsan iyo waxaas waxaan saas usoo geliyaa rakaato caadi oo wuxuu ku haystaa xataa video kasta naagtan hadda waa kala tageen marka wuxuu yihi video kasta ama ahayn ani adiga saanaysaan isku soo noqon ama rakaatooyin fara badanaa jira xataa marka niyaho haddana gabdho kale Soomaaliyeed oo fara badan oo saan iyo si ka daran u fadeexaday marka inaad eer dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hawada istaagtay ninkan hadaan sheekada fahmay haddaan si fiican u fahmay waa ku salaamayaa haddaan ku fahmay hadda lay sheegay hadda wax lay soo qoraan hadda fahmay maahiro haddaan imika wax idiin sheego waad qosli waad yaabi doontaa maahiro haddana hadda wax idiin sheego waad yaabi doontaa qofkii hore soo koray asaga muu ahaa may waa gabadhii weeye qofka marka hore soo kora isla gabadhii laftirkeeda oo videoda laga soo qarxiyey gabadha videoyada laga soo qarxiyey wey waa iyadii inaa lillaah ugu qoran tahay allah ayuu magaalada maxaa wax isku muuqdaa buu odhan jiray sooraan markuu yaabo allah ayuu magaalada maxaa wax isku muuqmaayada videoyada qaawantay soo dhigoso inaa lillaah allah ayuu magaaladan maxaa wax isku muuqmuuqda sooraan markuu yaabay allah una xariistay wuxuu odhan jiray allah ayuu magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda walayna waalaya meesha waa las waalaya ya cabdiraxmaan yaa la aamina yaa la aamina anig waa degir waa meesha waxaa dhiir waa dadkuna soo guursaday annaga mustaqbal raadiska nolosha noo sii urinoosiin miyadaagaas aroosaa ceebaa banaanka taalo way isku dhegantiin annaga guurkaa noo xumeenina
warguurkii hadda la xumeeyay waxa ka dhacday macnaha hadda nin magac gulsha ayaa ka soo dhaaba cabsho suuq amir suuq amir oo suuq waxaan saaka maxkamad wallahi intay fududaatay haddana waalatay waa waalatay saaka ma reeyeen marka maxan sheegay anuu kan waxaan u arkaa xawayaan weyn oo maxan sheegay rag Soomaaliyeed ku dhex jira isaga inta badan ma arkay fiidiyowga hadda si fiican u daawatid marka hore isagu ugu muuta la galan wajigiisa inuu soo dhigo wuxuu islaha naagtoo si jeedo oo yaani qaawan qubaysanaysa ka duub kadibna kam wad arkay dasuuliyadan maxan sheegay Yurbi Mareykan waxay leeyahay muraayad kamaradii ba xagga rabbi iska rogtay marka gabadhaas waa gabadh nasiib badan xaqalqalina baad leeyahay farxiyaasha uu saaka way ku ciirsan tahay duqmaa badan bay ku dhex jireen way halkaynu garanay waa dhaaftay kulley anigu xilligii kulleysa sawirka waan dhaafay oo de ilaahay baaba ma hadle oday weyn baan ahaa xilligii la sawiray waan dhaafay laakiin ummadda nimankaysa soo sawiraysa intina quruxda badan la soo sawira meeshan daamir gubtay la moodo ee subxaanaka yaa cadiimka in naga daayo waanu dhabeelnayba waanu khalkhalna ilaahay uu naxariistay intii maxaan sheegay geedka marka dhanka kale marka laga taagay la shukraansan jiray dadka lixdan ka jira marka anigu tiimkaasan ku jira tiimka ilaahay uu naxariistay baan ku jira maxaan sheegay soomaalidu dhan carab ma wadaahe in yarba ah intaasina waa yaroo tuubaraaca oo kusii salaamaya soomaaliga hadduu ku yidhahdo sanadkan maanta carab baan ahay xagga dambadka eegaysaaba waa astaan lagu gartaa soo baxdayba snapchat ka laga xaday iyo snap ka laga jabsaday iyo ani ahaantay waxaan dhan qalada u arkaa sababtoo ah aniga maba u maleeynaa gabadha miskiinta oo qoysanaysa si jeeday inay ogeed inuu ninkan duubay sababtoo qof aqli leh oo mobil isticmaalo uu u jeeda gabadhan si jeedo inuu ninkan ku xaday ma fahant ninka otor maliga dhig waa nin diyuuse waxaan nimanka Soomaali moqta ninkan dartiis looma caynaa way ku jiraan niman xulxun ninkan in xun waa u jeedaan laakiin waxaan diidaa Snapchat-ka waa laga jabsaday iyo muxuu marka hore u duubaa meeshay kartaa maxaa marka hore isku duubaa ninka ragga ee oo diinta dhaqanka yaqaan oo tar xaaskiisa oo baati wada tixitaas ka dhaafee ma duubo iska dhaaf ayadooba qaabanbo marka ilaa hadda ana waxaan dareemaa ninkina loo raadinayo reason ilaa hadda qof ka hadlayo dhahayo ninkan gabadhu ku xaday ma jirto qof kasta wuxuu ku hayaa waa laga jabsaday waa laga yeelay waa laga sameeyay marka ilaahay laga cabsado gabadhaas miskiintana ani waxaaba gabadhaasaan waxa dhila hadda caweysa ninkan waxyaalo uu sameeyay illegal waa looma oglo hadda caweyso baalka muxuu ahaa ani gabadhaas qalbigeeda u nuxuya adiga waska kaftan muusin Abdiraxmaano dabadeedu waa saahan iyo intaas saahan iyo gabadhaas see dareeme da ilaah laga cabsado gabadhaas miskiinta maanta oo saan loo galay gabadh dhan oo ninkeeda keenay qalbigeeda see dareeme gabadhaas marka ani gabadhaasaa u naxsanaa hadaa runtu kuu sheego sababtoo gabar ku aamintay ninkeeda jirkeeda inuu hoost u ka duubay maysan ogeen waxaana waa the use ummadda laga dhex saaro dadkeena ma waxaan managa mid ahan anaga nin muslim iska dhaaf nin soomaali nin muslim oo ilaah ka baqaayo saan uma dhaqmo makani ahaantay waxay la tahay ninkan dadu ku faanay miya manaag x uu kama seersinaa wixii ahaatab aan waxa gal ma lahaana wax laga jabsadana ma lahan ninkan asaga ugu tolgalay inuu xaaskiisa duubo waana bahal fadare ah sababtoo gabadh aad u qaawan seem kuugu soo dhacday ina xataa mobilka ku haysateen waa the use kala sheegi jiray markii waxba yaa reason loo raadin gabadhaan Mareykan joogtana hadda caweyso
gowdhas miskiintana qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo hadda waxa laga yaabaa gowdhas fiiri hadii nin oo dhan Soomaali nacdo taas oo sabab ah waxaanu kala ku dhex jiro hadhu tii waxa uu leeyahay gowra ajnabi guursatay maxaa keen Abdirahmaan waxa keenade waxaanu kala fiiri gowdhan oo ninkeeda ka war gowdha xur in dareento waa anoo qaawin weyn guriga ku socon kara maxaa ta kaamaroonka iska dawreega tii buskudna waxa la dhahay waa laga jabsaday mid kasta markii inta la keeno waa laga jabsaday iyo waa laga yeelay iyo maxay tahay walaalaha laga cabsan meesha saw ugu dege hana dacweysan ninkan diuska ha aniga horta qaladaad badan ba meeshan iga muuqda ninka iyada iyo xaaskiisa ilaahay baad tii xalaal iska dhigay sababa isku duuban meba taalba inagu goormeynu gaala noqono kamaradda isteba wadnay markaa imika gabadhii halkan caayshe ka degtay fiidiyoyada kale imika noo sheegay waxa lagu leeyay way soo meedmeedatay tii fadhiga isla fadhiistee ninka iyo naagta isqaba sabab bay isku duubayaan ba jirtay markaa sabab waa isku duubayaa miyaan labaduba qaldanay wada yusnimo wey qofka duubaya iyo kaka ogolaaday in laga duubo labaduba waa qaldan xanuuna jiro waayo ninka ragga ah ee caafimaadka qabo xaaladaha qaar markuu ku jiro ma soo xasuusta kaamirada carabtu waxay dhahdaa ilaa qaama dhakaru qaabal qalb ma faatay kaamiradu ma soo xasuusanayo waa nin xanuunsan nin wax soo xasuusanaya haddaa aragtid waa nin xanuunsan gabaray ka carriifsan ku qalin saamaysa waayo ninka ragga ah markii islaantiisa ay la joogto oo meesha ilma iyo wax ay joogin oo weliba maanta xaaskaadii oo kuusoo qubaysato keligeed ku ah nin haddaaba kaamiro xasuusatay waxa waa dhakhtar u tag ma faatay waa lagu jira ninkaani wuxuu ahaa sheekadii nin walboo gar weyn qaba sheekha u malaynan ma ahayd iminka garku waa faashiyon de ha nin walboo gar weyn qaba sheekha u malayn maaragtay dayuus inuu yahay isagaa isqiray waana waa waxa qof walba sheegayo maamadii kabeer aheeda waxay tiray gabaray ninkaaga xataa isku aaminna waxuusan kaa duumin waayo saaka asofio hadduu kaata intuu jidka sii socdo waalan karaa ma fahantay baa lagaa xadi karaa wax walbaa kugu dhici karo qof bini aadan baa tahay macnaha inaa adiga gacantaada isku qashida ani ahaan waxaa u arkaa waalio arkaaba ninka raggaana inuu isku cabsado gabadhana inay isku cabsato ni anaga dhibaatadana haysana kurintii horaa qaldanaydo waxaana laga soo dhaadhiciyay wiilka ceeb malaan ma fahantay ninka raggaa uma maleeyo isaga inuu ceeb leeyahay dhibaatadana haysataa waxay tahay ninka uma maleeyo inuu ceeb leeyahay hadduu ninka ogaan lahaa inuu ceebeysa waayo aniga anoo da yuusnimo tii ugu dambaysa sameeyey gabadha igu sugnaysa haddaa arooso xataa gabdhaha soomaaliyeed ninka naagaha ijaafeeye naagaha soo qirciya raggay u yaqaanaanba hadda dayuuskan gabdhaha saf u garaaya fahmaysa dayuuskan hadda dumar baa saf u garaya waayo haddii ninka noocaan camala bannaankaa laga mari lahaa aanan la shukaansan lahayn aanan wax lagu darsan lahayn mataqaana la cunsuriyeyn lahaa rag badan baa dareemi lahaa annaga dhibaatadana hayso guryaheennaan kala imaanay hoyooyinkeen baa nagu soo barbaariyey aabooyinkeen baa nagu soo barbaariyey ninka soomaaliyeed inuu ceeb leeyahay ma dareemo cabdiraxmaanow caawa marka wiilkaaga maqan yahay waxba kaama gelin ma u walwalaysid muxuu soo samaynayaa ma gabar islaameed buu soo fadareynayaa ma waxaa o dhan walkula jiro waayo isaga uur ma qaadaya mataqaana nagu wada jirto so waa wiilasheenna inaan barno inay ceeb leeyihiin inay dad muslimiin ah wax ka imaan karo maaragtay berina ummaddao dhan ku ceeboobi karo ilaahay agtiisana ku ceeboobi karo ay naqan karaan laakiin inta cajaladda qaldan ee ah niyow ninka ragga ceebma ee nagu jirto gabadha saanaa usoo ceebeynaynaa gabdhow idinkaa rag iyo dayuus idinkaa kala saari karo idinkaa doorashada idinkaa iskale waxaan camal fursad ha siinina billaahi calaykum dhibaatada rag iyo rimiya dhibaatada jirta niyow dumarkii idinkaa kala saari karo rag iyo rimiya idinkaa kala saari karo doqon iyo nacas walba idinkaa mataqaanaa inta xeryaha u gashiin qiimeynaya walaalayaalow billaahi calaykum ninka ragga ah ee idin qiimeynaya qiimeeya dayuuska noocaan aneh isku dira kan oo kale hadda waxaa raba dumarkao dhan inay isku diraan oo gabar uu shukaansado uu waayo meel uu istaago uu waayo la fadeexeeyo adduun iyo aakhiro oo naagtu ag istaaga indhaha uga candhuufto laakiin mid walbo oo gabar soo xumeeyo mid walba oo gabar soo dhibaateeyo waraa waxa ugu badan ee aan dumarka ku shukaansana waa arag hadda maanta ninka soomaaliya markuu naag qabo cabdiraxmaan u fiirso waxa ugu badan ee dumarka ku shukaansana waa caayada dumarkeena ninka markuu naag shukaansanaya naagtiisu caayinayaa mid xun baan qabaa inkaar qabtaan qabaa balaayaa ii joogta kan baa ii joogto gabar kanaa ka dhegaysanayso fahmaysaan marka billaahi calaykum dumarow ilaahay ka cabsada ninka aanan dumar qiimeyn ha soo dhoweynin.